بسم الله الرحمن الرحيم ولا ليال وحان آذي آذي وفرح صنحي كسوقيب الكيني آت كسوقيب قشين مشرح أقويهان سري ويارقنا ما إلهي سيي أويس عمر محمود وقتي قواد إلى لسان ظروف تأن كجرنا أنه قرانا إنه عذر كان صف مرينكا كورونا فيروس أما كوفيد 19 oo aad garan kartaan wax walba in la xadiday oo hal gudhaga meeshaan aanu ku noolahay ay u badan tahay don't travel stay home gurigaada joog dhaqdhaqaaqa yaray ayadoo arrimahaas dhan looga dan leeyahay sidii looga badbaadi lahaa cudurkan adduunka dhibaatada weyn ku hayo lasoo afjari la'yahay sidaas awgeed waxaan noola xadiday nambar aan ka badnayn 20 qof inay isku timaado sidaas awgeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waqtiga saad u ilaaliseen iyo saad u ogolaateen inaad ka soo qayb gashaan shirkan idinkoo aqoonyahanka sare oo musharax madaxweyne oo runtii mudan waayo anigu waxaan ogahay aqoon iyo waayo aragnimo arrimaha bulsho markii la yiraahdo aweys in ugu horreeyaysan jirin arrimaha bulshada markii la yiraahdo waxaa ugu horreeya waxbarashada caafimaadka shaqaalaha sportiga iyo garsoorka cadaaladda waa waxa keliya oo ay Soomaali baahi weyn u qabto kalsooni buuxdana looga heli kara dadweynaha haddii arrimahaas ayagaa laga xaliyo aqoon darradoo lala dagaalamo cudurkoo lala dagaalamo cadaalad darradoo lala dagaalamo iyo shaqo oo qof walbaba xaq u leeyahay uu helo sidaas awgeed aweys waa nin runtii muddo dheer ku dhex jiray aqoonta oo anigu aan isleeyahay waa mudan yahay waayo anigu dhan baan ka mataananahay oo ah dhanka arrimaha bulshada ka sokow aweys waxaanu wada nahay guddi diyaarinaya muddo 2 sano cagacagaynayso inaanu ka soo saarno buug aniga doctor Sharif Abbas doctor Pakistan injineer farmashiiste Yuusuf Muye iyo beeraha nin ka socdo agronomo asagana aweys la yiraahdo iyo xagga dhaqanka oo Maxamed Muuse Maxamed Sheikh Muuse uu ka socdo marka gud muddo badan baanu gudu wada jirnay waxaan aqaanaa sida uu firfircoon yahay aqoontiisa heerka ay gaarsan tahay marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan inii gudbiyo inta aan taariikhdiisa ka aqaano oo aan isleeyahay runtii dadka loo baahan yahay maanta waddanka hoggaanka inay u qabtaan oo ummadda u danqanaya fahmayna baahidooda dhabta ah waxaan u maleynayaa nin ka mudan caawa inuusan jirin ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay Soomaali gartaan qofka ay danta ugu jirto qofka u hiilinayo qofka dareenkooda garan karo taasoo ay ku saleysan tahay aqoonta qofka uu leeyahay waa mahadsantihiin waxaa kaloo idiin sheegayaa aqyaarta kale oo iga dambeyn doonto in ay 8 mirirni walbaba u leeyahay 7 ilaa 8 ugu badnaan si aan warka usoo koobno taas oo aan hadda ku wareejin doono agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka MCH oo aad iyo aad waayo arrin mulaha ka mid ahaa dhakhaatiirteenna ilmaha bidiyaatarka raggii ugu horreeyay isaga iyo nin suufi maya la yiraahdo Soomaaliya waa kala taqaan waqtiyada kala horreysay oo aad iyo aad ay iskugu xirnaayeen taariikhdiisana aniga iga ka dhunduleelo Sharif Abbas Ahmed baan ku wareejinayaa waa mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وفقنا بما تحب وترضى ويسر أمورنا يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وحشرفين يا inaan idin la wadaago qaar ka mid ah afkaarta mugga weyn ee la xiriirta dib u dhiska qaranimada Soomaaliya ee uu wado Dr. Aweys Cumar Maxamuud qaarkoodina uu horey u soo bandhigay mar haddii uu go'aansaday inuu doorashada dhici doonto 2022-ka u tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in badan oo idin ka mid ah waxaad aweys ku barateen maqaalihii
مقالده هي سيده وناكسن وقرنا دوانهان كقراي دولة ديسك سوماليا لكن أنيقو وحان أقاني لقب الله برتمه سنده سدات ميدي مركز أو أن أغاسي مقود كاها وزارة عفماتك أساقن أو أها سركال في فرعون أو دلينيار دلينيارو أو مركز آد أغسو موغناي حفيزك برارجنت عفماتك وزارة سنده بلان كدب وحان اسكوني ميد دالك يوكي أو دغالي سوكي إن ودا كانين لما دي أنبو وحان جعلناي دالكينا يودات كينا إن ديب ودسمان ساد برتادي وحان لودا ساد برتادي وحان كودا خيب قاداني دغاغي يدان نمد قرادين تا سوماليا وقتي دا كالدوان كسعودي دالك يوكي بعدما أنا هاي مسؤول كتسان هيئة كشغين إس سيدي ولا حضر إس أفقرد الديمقراطية دلك الصومالي لو جد بين لهاي لو جد بين لها ولا هذا دلك كجرة ومجا هذا مركل للسوق قابي لوي قانوسيت صومالي نشتيف for dialogue and democracy وعن عزومت وفي دي دكتور أويس إنه سو نوي مادو وأن كوادا حضرنو فكر كيسي مقاوينا قبل نمو وهو إسلامار كيبا يسو باندقاي إينا شاقاي إنو رباي إنو دابعو هادي سيدا أقوى فوضوط لو غيحو فكرة دا قبل نمو إيو دكتور أويس سوجيدي وحا أباريسي هالبولها علاد صوماليا إلاقو تلمامي خبائل إسكو هايستا عود الدولة نمو فكر كاس نوركيسي إنو أها إن قبائل كصوماليات أفرت قبيل أواوين إسي قطو دير وقوف الكران أما ديب وق نقضان أرابتي دولكو آدن أود الدولة لماذا توجيه عصبنا إي كقاتان سيدال كصوماليات إيو هلان فرصادو إيو ذا حضل إسعفس إيو إسو تنازل وقو قدبان دقالة iyo colaadaha ragaadiyay dalka nabad iyo dawladnimana loo dhaliyo si taas loo suurageliyo fikirka gobolnimo waxa uu ku baaqay in dawladdii rasmiga ahayd ee markaas la filayay inay dhalato aakhirkii sanadkii 2012 oo noqday dawladdii madaxweyne xasan sheekh ayadoo laga duulayo in dawladnimadii Soomaaliyeed ay ku burburtay gacanta qabaailka saddexda jago ee dalka ugu sareysan madaxweyna ra'iisul wasaara iyo fayanka baarlamaanka loo dhiibo hoggaamiyaha lagu soo xulay aqoon karti iyo hufnaan oo ka soo jeeda beesha shanaad soo gaabinaya barke waxay waa dhaartay in qaar badan ka boodbooday noqonaysa waxaan sidoo kale isla garanay in fikirkaas waqtigaas guurka kala guurka ee la joogay uu ummada Soomaaliyeed guud ahaan ku baraarujin karay inay ka gudbaan istakoorka habsooca siyaasadda iyo dhammaan hagaadamooyinka kale ee haraadiga oo xaqiiqdii marka lagu daro faqriga gaamuuray ee ummadeena haysta ah waxyaabaha aasaaska u ah colaadaha dalkeena ku habsaday Aways waxa uu wareysiyo dheer la yeeshay mas'uuliyiin hore oo ay kamid ahaayeen madaxweynayaal hore ra'iis wasaare hore oo dhammaantood badigaasi soo dhaweeyay fikirkaas laakiin nasiib daro madaxdii Soomaaliyeed ee markaas jirtay فكر نوعاس اه او اسبدل مقله او سياسادات كيني كار ديار وميسان هين اقوانتا ايو كتبكا اقوانتا ايو كتبتا علميكا وحي امد كوهاقان مبادي اساسيكا اي نولاشا وحي والبسي قارا مهم اوهين خوفكا هقاميها او لغربا انو فهمو مواضيع اما عريمو آد وميلخسن اما ومركسن
marka laga reebo wadankeena oo bulsho leh oo siyaasad leh oo dhaqaale leh amni waafi ah iyo cadaalad ay saldhig u yihiin sidii uu arrimahaasi uga qaadan lahaa fikir buuxda iyo aragti cilmi iyo aqoon ku dhisan iyo sidoo kale inuu fahmo wadadii saxda ahayd ee uu marin lahaa fahamkaasi iyo wixii ficil ahaan laga yeelayo intaba hogaamiyuhu inuu yahay qofka kutubta cilmiga maadiga in badan ka akhriyey ama cilmi ahaan wax akhristiisu u sarayso ingiriiska lyaha scientifically literate waa arrin aad muhiim ah dunidana maanta sida weyn u cakiran weliba markay timaado dowlad dhiska waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah in hogaamiyaasheena soo socda uu noqdo shaqsi in badan ka daalacday kutubta cilmiga maadiga casriga ah markaan sii kooban u sheegno aqoonta iyo akhriska kutubtu waxay kordhiyaan cilmiga qofka cilmi mug weyn oo la bartane waxaa laga dhaxlaa hogaamiye hufan oo awood iyo karti hogaamineed oo la taaban karo la yimaada maanta waa inaan dhammaanteena isku raacno in doorashada hogaamiyaha dalka sidii ay ahaan jirtay markii hore aanan ku dhaafin oo loo baahan yahay inaan dhabac cusub u qaadno doorashada hogaamiyaha cusub su-aasha waxaan ugu la jeedaa dhabac cusub haddii aan nahay ummadda soomaaliyeed sideen dalkeena nabad waarta iyo dowladnimo wax ku ool ah ugu dhalin karaa in aan ugu guulaysano dhibaatooyinka cusub ee ummaddeena ku habsaday ilaa iyo maantana taagan inaan ku guulaysano dhibaatooyinkaas micnaheedu waa dalka oo la wada gaarsiiyo maxaa la gaarsiinaya amni iyo xasilooni dowladdeenna oo ay ummaddeenna wada aqbasho lana shaqayso dowladdeenna oo mashaakilada iyo xasarada bani aadanimada ee ka taagan dalkeena wax la taaban karo ka qabato dowladdeenna oo dhista awooddeenna ummadeed ee aan wax ku qaban karno dowladdeenna oo ummaddeenna intoodi badan noolal iyo nacfi shaqooyin iyo dhaqaale ummaddu ka wada faa'iidaysato oo aan qola yar gacanta ku hayn abuurta ummaddeenna waxaa haysta dhibaato aada u mugweyn ee heer kasta u saameeyey waayo waxaan heli karin la'aleh inaan hogaan karti iyo aqoon leh oo isbeddel samayn kara aan doorano doctor aweys cumar maxamuud waa shaqsi aqoon sare leh waxaan u noqon karaa hogaamiye hufan oo lagu aamini karo inuu isbeddel muuqda oo wax ku oola ka samayn karo dalka waxa uu wax ku bartay oo ka qaatay shahaadada PH D-ga jaamacadaha loo yaqaano University College London UCL oo ka mid ah xarumaha tacliinta sare ee ugu magac dheer dalka UK aweys waxa uu leeyahay xirfad aqooneed oo uu dalka ku hogaamin karo iyo waayo aragnimo ah inuu dalka kasoo shaqeeyey sanadihii lasoo dhaafay wabilaahi tawfiiq adinkoo ku mahadsan shariif cabaas waa mahadsan yahay idinkoo iga raallehe aniga waxaan iloobay inaan magacayga idin sheego anigu doctor cabdiraxmaan cumar maxamed baa la yidhaahdaa waxaa laygu naanaasa doctor cunaye arintan waxaan si gooniya iskugu taxallujiyey maadaama anigu arrimaha bulshada aan ka mid ahay oo aan ahaa dakhtarkii caafimaadka gobolka banaadir dakhtarkii sportiga qaranka
waxay go dhan waa arimo bulsho aniga iyo Abbas waan isleenahay habka wada shaqeynta iyo isku xirnaanta marka waa hubba waaya arignimada uu leeyahay iyo aqoonta heerka uu ka gaaro PhD ah aweys haddana ma ahan kaliya inuu PhD ka gaaray ee waxa waaye aqoontiisa iyo macallinnimadiisa kasii sarreyso oo ummadda u gudbin karo marka waxaan ilaahay ka rajeynaynaa aqoonyahankana dan weyn ugu jirtaa in aweys oo kale inuu hoggaan ka qabto qaranka kaas oo dad badan oo aqoon leh ay u soo dhowaanayaan maadaama aad u malaysa waayahaal dambe madaxdii kala duwaneed oo soo martay waqtiga kala duwan in aysan fiirin waaya aragnimada iyo aqoonta sare ragga leh waa mahadsantihiin hadda waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ibraahim maxamed ibro oo ah gaashaanla sare akademik ah moodan iyo akademiyii digweerna soo maray wasiir ka noqday dowladihii waqtigii cabdulaahi yuusuf waaya aragnimana haddana ah community leader magaalada londonka ah inaan inagu soo dhoweeyo isagana inta uu hadal ka oran kara uu ma taqaanaay ka hadlo dhammaan dadka kasoo qeyb galay shirkan amba meetingka aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin iyo dadkii soo qaabanqaabiyey shirkan ma arkin oo sharafta leh ani waa magacay waa ibraahim waay ibraahim maxamed muddo dheer ayaan kasoo shaqeeyay soomaali 8 sano ilaa 2002 ilaa 2008 8 sano kasoo shaqeeyay waxyaalaha meesha ka socdan aadan ula socdaa mid waa taas aan u soo laabto doctor aweys ani aada iyo aada maarkino ayaa asxaabtiisa iga sheekaysay aan isla deganahay london asagana muddo dheer inuu 3 sano ah 4 sano kasoo shaqeeyey muqdisho waxaa mar kasoo shaqeeyey waxaan ku rajaynaa marka hore shaqadan inuu ilaahay kugu guuleyso shaqa saalin maaha markaan waddankan doctor aweys hawaay waa dhibaataysan yahay muddo dheer dhibaatadan waa socotay ilaa 6-dankii ilaa haddana waa socotay markaan shaqadan hadduu ilaahay kugu guulisiyo waxaa lagaa baahan yahay maarkino shaqooyin oo ilaa hadda aan qaban dowladihii soo jiray aan qaban maxaa ka mid ah ilaa hadda dowladihii soo jiray waxa la yidhaahdo waddan hadduu dagaal ka soo baxo waxa la yidhaahdo waxa shaqada ugu horeysa uu qabanayo waxa waaye waxa la yidhaahdo disarmament and demobilization and integration waxa la yidhaahdo shaqadaas hadda ilaa nin qabtay ma laha dadka dhan waxa waaye hubay wataan qof qabiil aan hubaysan ma laha markaan waxaa lagaga banyaysa ii sheega waxa la yidhaahdo inaad shaqooyinkaas post conflict reconstruction waxa la yidhaahdo inaad ku dhaqaaqdo waxa waaye waxa la yidhaahdo social capital in la dhiso dadka loo smaarkino negotiation waxa la yidhaahdo political capital inaad ii sheega aad dhisto adii shaqooyinkaas dhan ayaa laga rabaa markaan waxaan ku rajaynayaa inaad mataqaana shaqadan aad ku guulaysato ilaahay kuu galabgaro markaan ani kuma dheeranahay taasaan ku rajaynayaa aada iyo aada u mahadsan tahay waxaan u gudbinayaa doctor cunaaye ii sheega tan kale aan iloobay waxaawaye ani aweys waxaawaaye isku jaamacadaan kasoo baxnay Leeds University ani waxaan joogay ilaa 4 sano wax ku baranayo Leeds University inkastoo maarkan waxbarashadeed markii hore ahayd Bologna University talyaaniga ahayd marka aweys waxaan ku rajaynayaa maarkan inaad ku guuleysato shaqadan garabkaagan taaganahay saasaan ku rajaynaa Ibraahim Maxamed Ibro waa mahadsan tahay hadalkii koobnaa oo meenaha weyn sameynayay oo aad inta aad ka taqaanay madaxweynaha mustaqbalka aweys Cumar Maxamuud
والله وأقل ما أنا جو وحن حسوس تا سوماليا تاريخ تا إيش أمرتي كن يسجال بقولي قنتني اللحد يبقى وجوه الرئيسي مركي ماري ستيفان وغوفرتو راه سوماليا سبيشال إنفويجا عبد الله عيسى محمود برايم منيسر وأمك عابي إلا اللحدن كي قنتن إيا اللحدي إلا اللحدن كي أفر سنو ومركا تتكوبان أي نور نقضي وزيرو اسكو دفن ووزيركا نقالها وحو اسكو هاي أفر وزاردوت وزيركا سوشال علي جمع وحو اسكو هاي حنانا دو حولها شقذي شقالها عافماتك وحبرشادة وحبا والا كوبي واقاس ومركا لقاذا يكون إيا سقال بقول إيا قنطن إيا اللبادي أقوى يهنك أقوه الرئيي أو إيطاليا اللوقاذي ما داما واقاس وحلوك شقين جير اللوقة تلياني آهيد نمانك تلياني قو جوغ ركي كلو ريقي لها إنا إيهي نمان تلياني قو سفعان ويقانو ما ملكي يا مارين تنا لصومري كدب وحانا صومري ستح براي منيسر إيا لبا مدحويني وحان كهال ليا أفكم بيجي انتي كهر ريسي او ميليتري او قعانت او قلو ودنك آدن عبد العثمان عبد الرشيد علي شرمارك عبد الرزاق حاج حسين عبد الرشيد علي شرمارك اي محمد حاج إبراهي قال وقران كرتان سقال سنو صدح براهي منيسر انو وقت قوذ قابيه سي امضى وحقو قبتان اما قارسيان مركا انا قوحان لاي هاي انتي تنبو صومرتي وانا الوضع صعنا لكن اويس عمر محمود كرتيدا يهفنانتا أولي هاي إيو داء ذا أو مركز جوغو أو يهي عبنتا أغفر عون أي بلشادة عفمات قبو واتقانان استيج ذا كالدوان تدوى وين مركي قاران استيج كقبو يقيري وكدوين يهي نكت لن يرده عفمات قبو كففر عون أودنا أوله إسلا مركزنا قلي كرو ميلكستو marka waxa la yeey karti iyo hufnaan waa loo baahan yahay maamul iyo maareen waa loo baahan yahay aqoon sare waa loo baahan yahay xiriir caalami iyo kan hoosana waa loo baahan yahay waa ninka awoodo oo ka bixi karo oo umadana soo dhaweysan kara nin kasto saaxiib u ah aqoonta marka waxaan hubaa awesh in uu yahay qofkii loogu talagalay oo ka bixi karo aqoonta iyo rag waayo arrimada la kor soo qaadi karo inay ka qayb qaataan wadankeena sidii loo badbaadin lahaa sidii uu wadan dhaba u noqon lahaa si magaciisa hore uu ula soo noqon lahaa dhibaatada iyo mashaakil kana hayana kala dagaalamo laakiin qof kaliya ma dagaalami kare waxa waaye haduu haysto dad la aqoona la maqaam ah la waayo arrimaha ayaa sameynayo ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu noqdo boosta justo l'uomo justo yiraa talyaaniga qofkii booskaas isagaha u qalmay oo buuxin karay inuu noqdo baarlamaankeena sharaftalena mustaqbalka inuu garto kan mudan waa baasatiin haddana waxaan ku wareejinayaa musharaxa madaxweynaha awees cumar maxamuud inuu haddee noo sheego ballanqaadkiisa inuu noo sheego inuu wixii uu sameyn doono oo asaga wixii cad oo uu noo sheegi kariyo waxa asaga u qarsoono mustaqbalka la soo bixi doono waa maasantihin aw isku soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa idin salaamay dhammaantiin iyo inta nagala socota khadka ee ku jirta zoom ama facebook live stream waa salaamaya ummadda soomaaliya dhammaanteed meel kastoy joogaan waxaan leeyahay ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan isku dayi doonaa hadalkayga inaan ku soo koobo dhowr qodob qodobka koowaad oo ah taariikh wax yaroo taariikha inaan ka sheekeeyo qodobka labaad oo ah tan hadda joogta xaaladda hadda jirta inaan ka sheekeeyo gaar ahaan bacdma aan dal ka soo shaqeeyey saddexdii sano u dhexeysa 2017 ilaa iyo 2019 waxaan markaas rabaa haddana inaan sheego sababta aan u istaagay oo aan u tartamayo iyo waxa aan rabo inaan qabto haddii ay xilkan ilaahay igu guuleeyo ugu dambeyntii markaas waxaan sheegi doonaa gunaanadka sidaan u arko
إن مستقبل الصومالية لو ماريو هدي له يراد وهرين أنكو باللابو أرنت التاريخ ذا وحلو ذا سعوتان إن دمانتين على ذا سعونا إن سنة كان لبكوني لباتن أي صومالية لحذن جرستي إن لحذن سنة كهر أي ذلك إن حرية قاتي إن سنة كاس وحلو بحية أما الله دي هجري سنة كأفريكا sababta loogu bixiyayna waxay ahayd waxa xoroobay sanadkaas 17 dal oo afrikaana oo Soomaaliya ay ka mid ahayd 17 kaas dal oo afrikaanka oo gobnimada qaatay madaxbanaanida qaatay sida anagoo kale badankoodu waxay ahaayeen wadamada la dhigi jiray francophone countries wadamadii Faransiisku gumaysan jiray ee galbeedka Afrika ku yaalay sida Togo Mali Senegal waa badan yihiin waa 16 dal waxa ku jirta agteen jasiiradda Madagascar DRC wadanka hadda loo yaqaan Congo Central African Republic wadamada soo dhanay ahaayeen wadamada qaatay xurriyadda Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamadaas xurriyadda qaatay sanadkii 60kii dadka Soomaaliyeed waxay ka qayb galeen halgankii gumaystaha Afrika looga saaray isla markaana lagu dhaliyay xurriyad iyo madaxbanaani dadkii afrikaanka ah dadkii madoobay inay helaan dagdagaas xurriyad xurriyadoonka ah oo gobnimadoonka ahaa waxa sidoo kale la qabsaday oo tiigsanay ama uu ahaa himilo u ahaa dadka madow ee lagu gumaysanayay America dadka madow ee lagu isticmaarsanayay ama lagu sameeyay wixii la dhigi jiray apartheid South Africa dadka madow ee wadamada Latin America ayaguna ku noolay wuxuu ahaa dagdagaa barigaas iyo falsafadda in gobnimada Afrika waxay ahayd oo wadamadaas ay dhaliyeen ama dadyogaas ay dhaliyeen mid ummadaas oo dhan ay beegsanaysay. Soddon sano kadib nasiib darro, marka dadka Soomaaliya intaan ugu soddon sano waxay qayb libaax le ka qaateen xoreyntaas fikirkaas xukeenay xorriyadda kow haddana keenay in madax bannaani ay wadamadaas u helaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday sida hadda doktorkuba sheegay soddon sano kadib dowladnimadeenna inay burburtay. Dalka Soomaaliya inuu yeeshay magaca ah inuu noqdo dowladda keliya ee loo qaato mithaalka marka dowlad burbur laga hadlo. Wadamadii kale ee 16-ka ahaa ayagu sidaas uma burburin. Sida anagu u burburnay uma burburin. Dabcan dhibaatadooda iyo taariikhdooda dhibaatadooda taariikheed ay soo mareen oo taariikh wada dahaba lama soo wada marin. Laakiin haddana wadan sida annaga aan u burburay ma jiro wadamadaas. Wax yar aan dib ugu noqdo marka, maxay ahayd sababta loo qaatay xurriyadda? Waa maxay xurriyadda iyo gobnimada ujeedadeedu maxay ahayd markii hore? Ma waxay ahayd inaan ninka isticmaarka saarno oo markaas annagu isgumaysano ama annagu isticmaarsano? Maxay ahayd ujeedadu? Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka taabto ujeedada xurriyaddu waxay ahayd iyo madaxbannaanida berigaas. Kow, xurriyadda ujeedadeedu waxay ahayd wax la yiraahdo cadaalad inuu helo qofka muwaadinka. Waxa la yiraahdo dunidu u taqaano cadaaladda shakhsiga. Cadaaladda shakhsiga waxaa ka mid ah qofka muwaadinka inuu cadaalad helo, reerkiisa inuu cadaalad u helo, maalkiisa inuu cadaalad u helo, inaan la dhici karin, inaan naftiisa loo imaan karin, inaan nafta caruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa loo imaan karin, haddii ay dhacdana inuu cadaalad helo, sharciga hoosiisa cadaalad ku helo. Kow, waa cadaaladda qofka shakhsiga ah iyo inta la xiriirta. Number labo, waxay ahayd ujeedada loo qaatay xurriyadda wax la yiraahdo cadaaladda ijtimaaciga ama cadaaladda bulshada oo ujeedadeedu ay tahay markii dal lagu wada nool yahay dowladnimada waxaa lagu qeexaa dunida lagu qeexaa inay tahay wax la yiraahdo miraha ka soo baxa wada jirka iyo wada shaqaynta ummadda dalkaas joogta waa the fruits of cooperation dowladnimo macnaheedu waa miraha ka yimaada wada shaqayn ummadeed ummad wada shaqaysay ummad isla jaan qaaday ummad is aamintay mirahaas waa loo siman yahay maaha in mirahaas cid gaara qaadato ama magac qabiila ku qaadato ama magac kambaniha ku qaadato
أما ما جح صاحب بدر ده هو هوس إسكية قانا كقاتن وإني نقدان مرها سي مرا لوسي ميا سيجارة فرصة ده النلاش وإني لوسي نادو مرها إسكسو بحي وذا الشقين تا أمدد وإني نقدان وح أمدوردن أي وذا هشو مركو أتاسو على إير هذا عدالة اجتماعية تصالة مرها وحكم ذا وحكم ذا إن أمدد عصايسو تكتي مرقو ذي مديين مانكو ذي مديين مالكو ذي مديين مالك محاكم ذا عنشور تا كم ذا مركا وحي كسو بحي ماها إن داد قاري هاي قاتان يقونو قاتان عدالة اجتماعية ومداس قضب ككالي اللباد لو قاتي حرية دا وحي هيد وحل يراهدو إن حرية دا شخصي وحل يرا personal liberty حرية دا شخصي وحجر حرية دا شخصي أو دسور كو قيحو سانوغنا هاي سيدا حرية دا صوت كا إنو قفكو حرية هاي سياسيا إنو هالي كارو فكر كيس إنو عبري كارو إنو أن حقوق دي سالوغو تومان كارني وحي لما دا وحا سيدا وكالجرا حريات كا مهم كا إيمان تا الصوماليا كما غانين سو عركي حرية دا دغاغا قفكو إنو دغاغا كارو إنو قنعسان كارو إنو حوكسا كارو إنو إيبسان كارو إنو بدايعاق قدبي كارو إيو حي لما دا حريات كاس وصوابت اللو قاتي وحا كما دينا نسبارا لاي سودي نان جيد جوية لا سمينين إنان داد كاللو دي ديني سعودان أوي ماشي ربان كاسو مراد سدان وصوابت اللو قاتي حرية دا أو سدحاد وحكى له لقاطي حرية يقبل لماذا وحلى يراهذو شرع جين له سمية شرع هو استيسا ضدك هو سميهين اتكسر رئيس ملء أسكره شرع كمصر رئيو قف كموادن كعادي عن شرع كمصر رئيو ماذا حوينه هنا شرع كمصر رئيو اتكسر رئيس ملء ضمان ومد هو سمنتاي وإن شرع الله وذا هو جو ضدك هو سنادان وصابت أفراد لقاطي وحكى له لقاطي إن لا إله إلا شرفته يا كرامة يا عزة قفك بين آدم كا قفك بين آدم كا إلهي يا كرامي إلهي يا شرف سيي ماها إن لقى هذا شرفتي سي إلهي سيي هديك الحرية دلقاتي وحمعنا مصمينيس استعمارك وعن كل دقاء لميني إنه إن شرفته إن يحرية دنا يبين آدم ماذا إن لقى حد قد بن قضبك كله أسجن اللقاتي حرية دو حيهيد وحلى يراه ذو بدبادة ومضى إن ومدى اللي بدباديو أو بلشادة أن لغو حد قدبين أو أن لباتة قودو أو شعب شعب يغلو قيسن استعمار كو لباتو سمعين أي وحا اللوغة قادة استعمار كو اللوغة رأي اللو إريي إن أن ومدى أن بدبادينو أو حرية دانو قادن قودب ككالي اللوغة قاتي وحي هيد هدي قفكو دنبي قالو أما شرعيغا أوجبيو نظام كشرعيينو يهمد ددكو وضا مران أو وحا اللي رادو دوني دانو تغانو ديو بروسس إن شرعي قال الله وذا مرو نظام كاس أو أي سنجر نعيد خوص لغسي دايو اللي راكا بيحي سالليق إسكسي دا غوف كاس أنا أمر بيحي أيوح اللمي دا وإن نظام كاللو مرو مركا اللي نظام كاللو مرو شرعي قوحو ليها واسف لبا أفلا أفنا وحو كو قبتا غوفكا مجرمكا أو دنبغا سمينا آيا أفنا وحو أفكا كالنا وحو كو قويا كان حكمنا آيا أو the ruler روح اللي راهد مركا دولد نمذو sharcigu ma aha inay dawladdu ay sharci ka sareeyso waxa dhaqanka Soomaaliya iyo dalkeena waa wada ognahay waxa loo baahan yahay tababar badan iyo hanuunin badan oo dhinaca asla xiriirta waan u iman doonaa qodobkaas ugu dambeyntii waxa loo qaatay xurriyada in laga badbaado in ay dadku ka xoroobaan baqdinta waxa la yiraahdo baqdin iyo baahi in laga xoroobo ayaa loo qaatay hadii baqdin iyo baahi ay ku nooshahay xurriyad ma haysatid marka intaas waa inta loo qaatay gobnimada sababta loogu qaatay ayay ahayd oo horta markii hore ujeedada gobnimada u qaadanayney khadki waa naga lumay waana ka baxnay saasay ahayd waxaan rabaa inaan wax yar u soo noqdo marka taariikhdi dhaweyd wixii ka yimid oo dhacay okay waxaan ognahay 30 sano ka hor dawladda burburtay waxa dhintay dad badan baa dhintay oo boqolaal kuna malaayiin barakacday malaayiin waa qaxootiyowday maanta xagee ku sugan tahay Soomaaliya xagee joogtaa 2017kii aan tagay waxaan ka soo tagay 2019kii aakhirkeedii waxaan rabaa inaan idin sheego ama aan waxa idin la wadaago in tirakoob ka imaanaya warbixinada ay hay'adaha caalamiga ah soo saaraan badanaaba dawladda Soomaaliya warbixinadoodu ma badna haday jiraana marka
ووربحين نذي وجدن بقرمة مذوبه هذا عالم وعيسميان وحلليه هاي أما كقرن وحواي إن دتك الصوماليات شن دبيع لبا مليون شن مليون يلبا بغلاكون أيهين دت أي هيسو باهي وحلي راه باهي أي هيسو باهي ده سوى محي وحيلا دالان عيان باهي كإيمانيسا عنتلاان وحيلا دالان عيان باهي كإيمانيسا عنتلاان هويلاان يو در يو وحالا وحي كالي ابن آدمكو ضروريات كيسا شان دبيع لبا مليان وقف وصماليات أي وحي كتير سيئن ونا باهيين كالما جوكتا إن باش عالم كسيسو وادل كين قديسي وحاكالو جرى لبا دبيع لح مليان وقف او بركة عيال او دالكي صوماليا كو بركة عصن او حريا كو جرى او نلوشو دو اي آدو هو سيسو او فقري يا سابول نمو يا دباتا آدو فربان سيداد او شيغي ولالكي إبرو او شيغي اي هايسو انتبا وحاكالو جرى ايادونا صدح مليان او عرورة اون اسكول ديگان او ان اسكول ديگان باهيدا مركا هايس بن آدم اي كجرت الصوماليا وامد حد يدو آدو وينيه حالة داس مركا بن آدم النمذا او باهيدا وحي انت يدو بادنك ايماني سادب عن حالة دا دل كمان تكوسو غيان او حالة دا قال حالة ان اه متقانا ان استان اقنا هاي شرعيقي امنيقي يا دولة نمذي اي ولي ان تاي ميل دعيفة جوكتو وان شرعيقي قاعد تكوجرين dadka barakacayaasha iyo dadkaas wada baabacsan oo dhibaatooyinka hayso oo silcaya faqriga ku nool waxa ay taageero ka qaataan hay'adaha caalamiga ayaa wali taageera taageerayna 30 sano la soo dhaafay iyo wixii ilaa iyo maantana taageeray waxa kaloo ayaguna jira oo halkaas yaala oo kamid dadka dhibaatooyinka dalka haysta umadani badama uu dagaal ka jiray 30 sano hadda muddo ka badan arintaas waxay keentay faqri aad u baahsan oo ka dhacay oo ka jira dalka Soomaaliya tusaale ahaan warbixinada ay qoreen World Bank ee loo yaqaan bangiga adduunka saahan ay sameeyeen oo 2019kii 2018kii intaba ay sameeyeen oo ay la sameeyeen hay'adaha ka shaqeeya tirakoobka Soomaaliya sida wasaaradda qorsheynta waxay ku sheegeen in 10 qof ee Soomaaliya 9 qof oo kamid ah ayhiin sabool ay ku sugeen xaalad saboolnimo oo aad u qoto dheer ama aad u weyn 10 qof oo Soomaaliya inay 9 qof ay sabool ka yihiin arintaas ma aha arin fudud macnii waxa way 100 qof 10 qof baa laga yaabaa inay noolaan karto sidoo kale waxay sheegeen in 10 qoys ee Soomaaliya todoba kamid ah ay baahi iyo sabool ku sugan yihiin saboolnimo ku sugan yihiin oo aysan heli karin daruuriyadka caadiga ah aysan heli karin sidoo kale arintaas saboolnimada baahsan ee ka jirta Soomaaliya ee dalkeenna maanta ku sugan yahay waxay ku badan tahay magaalada laftiga okay baadiyaha dadka jooga adeeg ma helaan adeeg dowladeed ma helaan adeeg caafimaad adeeg waxbarasho adeeg oo dhan kama jiro baadiyaha laakiin kuwa magaalada jooga xataa laftigooda saboolnimadii iyo dhibaatadii iyo faqrigii aad iyo aad ay ugu badan tahay ayagana waxa leeyahay 146 dadka magaalooyinka jooga waxay ku jiraan saboolnimo aad u buuxda oo saboolnimo buuxda absolute poverty waxa la yiraahdaa ay ku jiraan 64 boqolkiiba waa tiro aad u weyn arintaas oo dhan marka aad fiiriso waxay ku keenaysaa marka su'aasha ah xageen joognaa markii aan 30 sano ka hor burburnay 30 sano aan xurriyad qabnay marka xurriyadda qaadanay kadib 30 sano aan xor ahayn 30 sano aan burbur ku jirnay dowladnimada la dhisay 20 sano la soo dhaafay dadkii Soomaaliyeed meesha ay joogan waa halkaas qodobada ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka saldhigga u ah waxay joogaan meel runtii aad iyo aad u hooseysa oo u baahan in isbeddel dhaba u yimaado oo dowladnimadu ay keento isbeddel. Waa annaga hadda sheegaynay
دولد نمو دو حديثن كيني نسبدل واح معنا اوهي سمين اي سمالي قدب كان مهم كاية مركا ماشي على وحاوهي عن سويدينو ودامادي كالي نلقاتي حريادة حقاي مرايان مانتا ايوغو واحد جرى فكر ليرا هذو ان اوكي واحد جرى ان اجندة ليرا هذو اجندة لبكون ايو صدن اجندة لبكون ايو صدن او اه يولاشا هرمارينتا وارتا واح ليرا هذو او اه ان اجندة هاس و اجندة اي ودامادة دوني دو كومي دي سيهين او دولة دي نحطا اي واحكا سيه دي sanadkii 2015kii oo loogu talagalay 2030 markay taariikhdu gaarto inay wadamadaasi ka baxaan ama ay gaaraan yoolasha ah 17 yool oo farabadan oo ay ka mid yihiin in faqriga la zuuliyo in saboolnimada la zuuliyo oo laga la ciribtiro in baahida la ciribtiro in dadku biyo iyo ay helaan iyo mataqana nadaafad helaan inay noloshoodu kor u kacdo standardkoodu kor u kaco inay wax soo saar helaan inay umadu shaqooyin hesho in dalkoodu shaqeeyo in warshado iyo horumar iyo technology iyo farsamo iyo wax walba ay gaaraan inay helaan institutions ama hay'ado dawliya oo xoog leh oo cadaaladooda suga oo xurriyadkooda suga oo noloshooda suga marka meesha annagu aan taagannahay soddon sano kadib hadda markii aan burburnay aan taagannahay qoray caaradiis inaan weli taagannahay oo dalkeenni dhibaato aad u fara badan ay haysato ee colaadeed iyo xabad ay weli socoto waxa mataqaanaa ummadahaasi waxay u halgamayaan yoolashaas ah horumarinta noloshooda horumarinta noloshooda ayay u halgamayaan marka waxaan rabnaa waxa marka muhiima waxa waaye inaan isweydiino hadii halkaas ay joogto Soomaaliya wadamadii kalena ay halkaas joogaan oo kuwii dariskeenaha iyo kuwii naga fogaa intaba ay halgankaas ku jiraan annaga marka maxaa nala quman xaggee wax ka baxeen sidee loo maareeyaa dalkii sidee ummadda Soomaaliyeed maanta ay u heshaa khad iyo waddo ka saxsan miday maanta saaran tahay ay u heshaa anigu sababta aan u istaagay ee aan tartanka u galay ee aan u rabo inaan tartan u galo ee aan u soo istaagay xilkan horta waa sababtaas waxa waaye 3 sano aan ka soo shaqeynayay Soomaaliya ka horna 30 sano aan ka maqnaa waxa ii soo muuqatay oo ii soo baxday in runtii afkaar u gubal looga baahan yahay dalkii Soomaaliya aadna moodo madaxda iyo hoggaanka Soomaaliyeed weli inuusan ku baraarugsanayn baaxadda iyo dhibaatada iyo duruufta ummadda Soomaaliyeed haysata intay la eegtay marka saas awadeed waxaan u istaagay fikrado cusub oo u guba inaan dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ku soo biiriyo si dhibaatadan meesha taagan taala iyo ummadan dhibaatada baaxadda weyn ah haysato ay u helaan nidaam ay fursado ay uga gudbaan dhibaatadan waxyaabaha marka aan anigu ka fakaray ee aan sida gaarka u daneynayo ama mawaadiicda goonida ee aan rabo inaan wax ka qabto waxa kamida tusaale ahaan qodobada ugu muhiimsan ee rabo inaan anigu doorashadayda tartankayga aan rabo inaan wajiga ku saaro oo aan si wanaagsan ula mataqanaa aan u soo gudbiyo warbixinadooda u soo gudbiyo wax qabadka aan rabo inaan waxan ka qabto waxaa kamida tusaale ahaan hadda waxaan sheegay waxa kamida magaalada Xamaran ku noolaa 3 sano ku dhawaad ummadii Soomaaliyeed ma haystaan xurriyad aasaasiga xurriyad waa maxay waxaan u qeexnay xurriyad waxaa loo qeexaa dunida inuu qofku ka xor yahay inuu qofku xor ka yahay baahi iyo baqdin labada shay oo ugu waaweyn oo magaalada Xamar taala ee aad kala kulmayso waa baahi iyo baqdin dadkii oo faqriya dhibaato baahsan oo culus oo taala iyo baqdin laga baqayo mataqaana milishiyaadka kasoo horjeeda dowladda iyo xabadda
متقنا دباتده فرها بدن كي ما نيسا متقنا يبرك عياشة فرها بدن إذا كسو برك عي حبض كي مد قبل الله كسو كي مد مقال هذا كبوحة يضلك سومالي قيبيه سكلو فرها بدن هدي سدي حل وجوه لا يا سؤاش وجوه مهم سوام الداس هدي أيضا دولة دي أودي كرين أنت عصو لبعتن سنة كل واحد أي دولة دي جرتي لبعتن سنة واي هدا الدولة اللي سولي ساي ما أنت عايز نجرن حريات كأساسي عقفك الصومالي قاعين ونتبحه أو سن سفر كرين أو سن جلي كرين إيش بدي عادي سجود سن كرين أو ملك الصاي تعلو جد حري وضل حري وحلو بهاي أمريكا إن له حلو هلو الشباب وحلو بهاي إن حلو هلو إيو فكر كذا هي فعل كذا الله بذبا أنا قال كودي جيوا حواي ومد الصوماليات كو مركور إني كاشتو أقون يلبحنمو صورة قل ماها إني دتكو كنو ليهين عقلي عن عقل كمان تجركو قرني كوي لباتنات إني آذوجو هوسيان هو جانكو إنه آذوجو هوسيو يين هرمر لجارو اسم قادن كران مرك فكر كأنو قام وذو حواي إن له هلا أقون يو وحخرس يو فرسما عصب أو كدوان مدي ما أنت تعلق إيه هجانكو ما أنت هجانك عن نامو إيه جوجا ما أنت إيه هجانك اللي صامرودن هجان قاره مذهبين قاره كهل ما يحكي الله يا هجانك الصومالية وإن وإسبدل سمايو أو أي تي ما هذا هجانكو اللي سنقون يو وحلا آخريه يدسي حضاري أفهم سن مشكلة دا أمة الصومالية هاي ستة كان بحنكرة مشكلة دا هاي ستة ودا ماذا لو يقانو ودا ماذا بربوري وحيو بانتا يقون ديراد إن له راديو أو له هلو حباب كالدوان يدد كان مشاكل يدباته دان لو واجهو مركة تسالي هان برنامج كأرما سياسة دا كسوقات تسالي كدك وعد مودا سياسة دا أنو وعيو باهانتا يهرمر كوين كمانتا يجوكتو إني سميسو وحالو باهانو وحان بلان قادة يا هدي ان حل كان كو قوليستو إنان سياسة دا كدigo سياسة كو ديسان معارض يا محافظ لبادبا إن معارض كا وحالو يغانو political opposition تدكا سياسة دا كسو هرجي دا دولة دا مركز جوكتا إني هلان فرصة عيوغا من نغدان هيكل كدولة دا أو دليشو دا إيو تلمانتو دا إيو تسالينتو دا أي سي حلالة أو أمدو أي وضعار كرتو أي داتكو أي لودة جيستو إسبدل كدولة نمادا نماشو كا إيمان كروا دليل إيس دليل ماها إسبدل دولة نمكو ما إيمان كريو دولة تاغن أيضو كاليجيت أيضو كاليجيت بنونيق عيار إيسا إن عندنا دليل إينين وحكست أي سحويهين عندك هذا الشأن أي أيده خلطاي هبكاس أدونك لجمود الدولة والنظام كل سن مركب كوا الدولة وحلاقها وفنية وتكنيكال دولة ما هو حفكست كشغين كرو أما فكر كدولة إن سياسة لكينو إن سياسة داس لفوليو إن برنامج يلا كينو إن برنامج داس لفوليو وأرنو بان قون يبحثي ريسيرش يعلم بارس يفهمو بان أدوين أو الأخرية يباهن. مركو حلو باهن يهي إن أي معارضكو وحي كمديهين دولة نمذا. دالكو رسمي مايو هدي هل فكر أو جرو أو دادكا دانا ليرا هذا فكر كاسا جرا قفكي ديدانا وقف قران دوميسا. تاسواتي هوري نوسو دوميسي وإن لهلو نظام معارضكو أيوغا من نقدان هيكلك دولة نمذا أو أي دولة نمذا صحان. سحم ميسو دولة نمدا هدي عن لوهلين دليل إيس دليل موقتا تاسوا غضب مهمة مركو عين لها لوح ليرهدو نظام لو يقانو institutionalization of political opposition وإن معارضك أي كم النغضان institution كدولة نمدا هبك يوغا من نغل لهايين وإن لغا الشقيو أو أي نغطها بي كشقيان دمان معارضك محافظ كاللبادبا وإن سي مركاسو نغضو دلك إي دولة نمدي متكو ديسان إسل حسابتن يدا فرنان هذيك له ولقد لجاري مايو إصل حسابتن يدا فرنان دولة نمو قذب ككله وحلو بهن يا قذب ككله مهم كا وكحجة وحلي يرد فكر كاس وفكر لي يردو political transformation وإن سياسة دا هر الله سعد سيو الله هر مريو
oo ay keento siyaasadu inay noqoto shayga ummada isku soo haga oo isu keena oo dadka Soomaaliyeed ay uga gudbaan meesha aad u hooseysa fikir ahaan ummadu ay joogto ee ka timid ka imaaneysa dagaaladii iyo colaadihii soo socday 30 sano 40 sano la soo dhaafay habka kaliya looga bixi karana waa habkan ah in siyaasadu furfuranto inay noqoto siyaasad ummadu dhan ay qayb ka tahay laakiin haddana intaas kaliya maaha waa inay siyaasadu noqoto siyaasad ku dhisan wax la yiraahdo delivery afka ingiriiska oo ah maxaa laga faa'iiday 20 sano hadda dawladnimo la waday maxaa laga faa'iiday waxaan rabaa marka su'aasha muhiimka waa midaas marka ashabaab iyo dadka dagaalamaya ama argagixisada marka la yiraahdo adduunku habku ula dagaalamo marka ay leeyihiin dowladaha horay u maray ay yiraahdaan qodobada ay yiraahdaan waxa waaye waa inaad haysato military xoog leh strong military waa inaad haysato intelligence xoog leh hay-adaha intelligence-ka ama nabad sugidda oo awood leh waa inaad labadaas haysato dadkaagana dabcan waa inaad wacyigeliso laakiin fikirkaas wuxuu ka shaqeyn karaa waddan awood leh oo dadkiisii nool yihiin oo dalkii u dhisan yahay oo social welfare haysta waxa la yiraahdo ama dadku ay haystaan dowladdu ay kabto dhaqaalahooda kabto dadki shaqooyin haystaan dalkoodi u dhisan yahay bay-addoodii u dhisan tahay noloshoodii u dhisan tahay lacagtoodii haysta sharcigoodii u dhisan yahay halkaasaa ciidan xoog leh iyo intelligence xoog leh ay wax ka taree laakiin dal baaba'san oo colaado iyo dagaal la aafeeyeen socday 30 sano ka badan intelligence-ka aad dhisayso iyo military-ga aad dhisayso xoogga leh dadkaas burburay ayay ka imaanayaan meel kale ka imaamayaan waxqabadkoodu wuxuu leekaanaa heerka dadkaas ay joogaan waxaa marka loo baahan yahay in fikirka kor loo qaado waana fikirka anigu aan wato ee ah in la helo nidaam ama caqli looga gudbi karo in dhalinyarada faraha badan ee shaqala'aanta ee baagamuudada ee meel kasta joogta ee dalkii oo dhan joogta waa dadka Soomaaliyeed maanta intooda badan waa dhalinyaro 187 ka badan waa dhalinyaro in loo helo fursado nololeed loo helo dhalinyarada in fursado nololeed loo helo oo sidaas aawadeed laga soo dumo dadkan fikirka xun ee guracan ee argagixisanimada fikir xun waxaa lagula dagaalamaa fikir fiican fikir xun qoray kulama dagaalami kartid qoray xal ma keeni kariyo marka anigu saas aawadeed waxaan wadaa fikir originala ama uguba oon hore loo sheegin ood hadda afkayga ka maqlaysaan oo aan fulinayo labada sano ugu horeysa haddii aan xukunkaas qabto oo la yogol oo Ilaahay igu guuleeyo ummadda Soomaaliyeedna ay ugu aaminto inay ii dhiibto xilkaas fikirkan waxa waaye waxaan bilaabi doonaa labada sano ugu horeysa ee xilka madaxweynaha haddii aan ku guuleysto inaan sameeyo aagag loo yaqaano aagaga fursadaha aagaga xirfadaha tababarka fursadaha shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha waa aagag aan ka sameynayno ugu horeyn ka bilaabayno magaalada Muqdisho aagag aag markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa zone waa area ay laba aag ayaan ka bilaabaynaa magaalada Xamar oo lamida ama ka weyn waxaad ogtihiin Xamar waxaa ku taala xerada xalanaa ku taala xerada xalane waa xerada ay beesha caalamku joogto international community-ga ay joogaan waa meesha ay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo international community-gu ama beesha caalamku ay ku kulmaan micnaheedu maxay tahay xerada xalane xerada xalane international community-gu waxay ka dambeeyaan ciidamada Afrikaanka ciidamada Afrikaanka AMISOM ayaa annaga nasooxiga beesha caalamku ama dadka ajnabiga ahina ayagay ka dambeeyaan marka waxaa ayaga dhabarka ay ku hayaan dhabarkooda joogaan dadka Afrikaanka ama ciidamada Afrikaanka oo AMISOM annaga waxaa nasooxiga ciidamada AMISOM marka annaga ayaga rabnay inaan u tagno ciidamada AMISOM aan marayna ayagaan u tageynaa waxaa marka abuuran fikir ah
dadka ajnabiga Soomaali kuma dhex noolaan karaan. Fikirkaas maaha fikir iska fikir kaliya. Haddii ay dhacdo inay dadkii soo dhex galaan dhibaato imaanaysa waa ognahay. Waxaan rabnaa marka fikirkaas ma jiro adduunka dal keligiis iska horumari kara. Dal kasta wuxuu baahan yahay, maanta waxaa jira wax la yiraahdo globalization. Dunidii oo dhan ayaa wada isla wada isugu wada timid. Waxaa la wada wadaagaa ganacsi, waxaa la wada wadaagaa dad, waxaa la wada wadaagaa socod, waxaa la wada wadaagaa wax kasta oo horumara. Waa in dadka Soomaaliyeed ay ku guuleystaan in bini'aadamka kale Ilaahay uu aamini karo, uu ku dhex noolaan karo, oo laga dhex shaqaysan karo, oo wax laga mataqaanaa laga faa'iidaysan karo, ayagana loo faa'iideyn karo. In tusaale ahaan waxa la yiraahdo kaalmada shisheeye laba wejiye ku timaada ama laba qodob ay ku timaadaa. Qodob waa qodobka la yiraahdo, wax la yiraahdo technical assistance iyo financial assistance. Waa kaalmo farsamo iyo kaalmo lacageed. Labadaas qodob oo ayaa muhiim u ah wadamada soo koraya inay helaan. Haddaysan labadaas qodob helin, wadan horumari kara ma jiriyo. Waayo waxaad rabtaa in dowladnimadaadi dhisanto, waxaad rabtaa xirfadaadi inay dhismaan, dadkaaga inay xirfad helaan. Haddii aadan labadaas qodob helin oodan ka helin cidda kaa xirfad badan, waa adkaanay inaad horumarto. Marka waxaan rabnaa anugu waxaan fikirkaygu waxa waaye inaan sameyno laba aag oo ka waaweyn kan xalane oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, oo aanan ciidan kale aysan gacanta ku hayno, waan gacanta ku hayno. Aagagaasna ay noqdaan meel dhalinyarada Soomaaliyeed loogu diyaariyo xirfado iyo tababaro, shaqo abuur, kobcin dhaqaalena ay halkaas ka timaado. Waa qodobka koowaad, waa fikirka koowaad ee dhaqaalaha dib loogu dhisaayo oo ummadda Soomaaliyeed looga bixinayo dhibaatada ay ku jirto, loogana soo dumayo dhalinyarada, shabaabka looga soo dumayo fikirkiisa. Waxaan keenaynaa halkaas aagagaas ajnabi dunida meel kastoo joogaan ka soo qaadanaynaa. Waxaan keensan karnaa suuqaqa adduunka laga soo keensan karaa dad farsamo yaqaana ama xirfad leh. Tusaale ahaan dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay, waa laga dhawaajiyey hadda kahor, hadaayato Ibraahim ka dhawaajiyey, laba mashruuca jirta oo muhiima. Mid la yiraahdo DDR oo ah Disarmament, Demobilization and Reintegration, waa mashruuc muhiima oo UN2 ay hormarso, waa fikir aad u qurux badan. Midka kalena waxaa la yiraahdaa Security Service Reform, waa Security Reform, waxa la yiraahdo Security Sector Reform, SSR. Waa laba fikradood ama laba mashruuc aad u muhiima. Labadaas mashruuc waxaa haysa UN-ta oo dowladda Soomaaliya ka kaalmaysa. Anugu waxaan rabaa fikir ahaan inaan labada mashruuc annagu gacanteena ku qabsanno. Aagaga aan sameynayo qayb ahaan waxaa ka mid ah, haddaan u baahanahay tusaale ahaan booliiskeena in la tababaro, inaan annagu keensan karno booliis aqoon leh, aan dunida waddankaan rabna ka keensan karno, oo dadkeena ay toos ula shaqeeyaan, ciidamadeena toos ula shaqeeyaan, booliiskeena la shaqeeyaan, ciidamada militariga ay toos ula shaqeyn karaan. Inaan annagu samayn karno dowladda Soomaaliya ay samayso aagag hubka ka caagan oo amnigoodu sugan yahay, oo dowladdu gacanta ku hayso, oo ajnabi iyo Soomaali ay ku falgali karaan, oo lagu horumarin karo xirfadda dadka Soomaaliyeed, aqoontooda, halkaasna labadii ujeedo ee ahayd kaalmada aidka waxa la yiraahdo ay ku dhisantay ah technical assistance ama kaalmo farsamo iyo mid lacageed, labadaba lagu heli karo, oo wixii finance-na dadka Soomaaliyeed toos loo siiyo, shaqadina lagu qabto, dhalinyaradeena ay xirfad ka bartaan, shaqooyin laga helo, waxbarasho lagu sameeyo, tababar lagu sameeyo, halkaasna uu ka yimaado dhaqaale kobca. Tusaalan idin siinaa, waxaa la yiri oo adduunyadu wada og tahay oo hay-adaha caalamku ay sheegeen, 3 milyan oo caruur oo Soomaaliyeed inaysan iskool dhigan. 3 milyan oo caruura, calculation aan sameeyey, waxaan isku daray, adduunyada haddaan ula tagno waxaa la yidhaahdaa weelkaad adigu keensta wax lagugu sooraa. Haddii aad weel yar keensto, weelkaasaa lagugu siinaa. Dowladda Soomaaliya haddii aniga la ii doorto, waxaan adduunyada hordhigi doonaa fikirkan oo aan rabo in la fuliyo.
waxaan ula tagi doonaa inta dal ee dunida jirta waddan aanan heshiis la samaysan karin oo aan fikirkeena ka dhaadhicin karin ma jiro. 3 milyan oo caruurta Soomaaliyeed ee iskoolada dhigan waa in iskoolo loo helo. 3 milyan hadii la yiraahdo iskoolaha loo helo 3 milyan oo caruur ah meeqa iskoolo ay u baahan yihiin? You can do the maths, waa isku dardari kartaa. Kasoo qaad iskoolkiiba 250 caruur inay dhigato. Hadii 250 caruur ay iskool aad iskool geyso, isku celceli 250 caruur ay iskoolkiiba. Hadii 250 caruur u qaybiso 3 milyan, waxaa ku soo baxaya 12,000 oo iskool aad u baahan tahay. 12,000 oo iskool meeqa ka shaqeyn karta macallimiina? Again, xisaabti samee, waxaa ka shaqeyn karta qiyaastii halkii waxaa jira wax ladhaho teacher student ratio ama student teacher ratio, oo macnaheeda ay tahay macalinka imisa arday ayaa loogu talagalay inuu waxbaro. Dunidu waa kala duwan tahay, waxaa ratio-ga cadadka waa kala duwan. Wadamada horey u maray oo la yiraa OECD-da waxaa macalinkii kusoo aada 15 cunug qiyaastii, ama ilaa 10 cunug xataa 10 ilaa 15 inta u dhexeysa, waa wadamada horey u maray. Wadamada soo koraya waxaad ka bilaabay 28, 28, 25 ilaa 40, qaarkood waa ka badan yihiin. Marka Soomaaliya kaba soo qaad wadan soo hadda kasoo baxayaanahay dagaaladii, dhibaato badanaa jirta, caruurteenni waxba ma baran, waxbarasho la'aan baahsanaa jirta, waxaad tiraahdaa 25 kaba dhigba, waxaa kuu soo baxaya tiro ah in iskoolkiiba qiyaastii 30 qof ay ka shaqeyn karto, oo macallimiin iyo maamul iyo isugu jirta shaqaalaha kale. Waxaan leenahay tusaale ahaan dhibaatada baahsan ee Soomaaliya ku dhacday faqriga iyo saboolnimada waxay keentay wax la yiraahdo malnutrition ama nafaqo darro caruurteena ku dhacday. Haddii caruurta ay nafaqo darro ku dhacdo, waxbarashada waa ku adkaataa, waxbarashadooda aad ayay u adkaataa, waayo haddii dadku macluulaan, macluushu waxay keenaysaa horumarka maskaxda. Jirka kaliya maaha, qofku inuu caata naqanayo maaha, maskaxdiisina ma kobcayso. Marka dhibaato badan oo noocaasaa naysata oo jiilka jiila, weliba hal jiil aan ahayn oo jiilka jiil noo soo gaartay, waxaan dunida rabnaa inaan ka dhaadhicino in caruurteennu ay iskoolka ku helaan cunto waxa la yidhaahdo school lunch. Waddankan oo qaniya oo caruurtiisu aysan baahnayn school lunch ayaa dowladdu bixisaa. Micnaheedu waxa waaye iskoolka waa laga qadeeyaa, qada la kariyaa, qada kulula la siiya caruurta. Sababta loo siinayo maxaa waaye inaysan ilmuhu baahan oo ay waxbaran karaan. Haddii aan ka dhaadhicino marka adduunka aan ula nimaado fikir saasa in iskoolkii qadana laga helo, iskooladina na loo helo, oo aan macallimiinteenni anagu tababarano, haddii iskoolkiiba ay ka shaqeyso 30 qof ay ka shaqeyso, 250 caruur ay dhiganayso oo isugu jirta macallimiin, maamul, shaqaalihii nadaafadda, shaqaalihii wax karinayay, iskoolka inuu musqulo yeesho, shaqaalihii farsamada iyo wixii la mid a waardiyihii, haddii 30 qof ka shaqeyso, 30 qof 12,000 oo iskool markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa 360,000 oo shaqa kuu soo baxaysa, 360,000 jobs. Waxaad ku guuleysanaysaa dhallinyarada shaqa la'aanta oo dhan inaad u tababarto macallimiin, ay macallimiin noqdaan. Waxaa loo baahan yahay dalka Soomaaliya in dib loo dhiso. Waa inaan adduunka inta dal ee jirta heshiis la gaarno caalamil islaam iyo caalamka kale ee aan muslimkayn ama qarbiga ama meeshay rabaan ha joogeen. Waddan kastoo dunida ka mida oo UN-ta ka mida, bacdima annagu UN member nahay, waxaan la gaari karnaa heshiis la yiraa bilateral relationship ama heshiis laba geesla oo dalkeena iyaga u dhexeysa. Haddaan doodeenna adduunka meel kasta geyno, waxaan ku guuleysan karnaa in dalkeenna aanu helno dib u dhis in loo bilaabo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib loo dhiso. Macquul maaha in dunidu noo sheegto inaan la dagaalanno argagixiso aysan iyagu la dagaalami karin, ee aan qoray kula dagaalanno. Waxaa lagula dagaalami karo waa dadkeenna oo la nooleeyo, nololaa lagula dagaalami karaa, iyo shaqo iyo horumar iyo dhaqaale. Lagulama dagaalami karo wax la yidhaahdo qoray keligiis ama qoray lagulama dagaalami karo, waayo waa fikir, fikir qoray lagulama dagaalami karo. Waxaan marka u baahannahay aagaga aan sheegayo waxay samaynayaan tababaradaas xirfadeed
كردستان اه دلك ان ديبلوديسو waxay sameeynaayaan tababaradaas xirfadeed in macallimiin la tababaro waxay sameeynaayaan tababaradaas xirfadeed ee nooc kasta leh ee ah xirfadaha ay dhalinyaradu u baahan yihiin inay helaan hadii aan geyn karno doodeena adduunka waxaan ku guuleysan karnaa in dhalinyaradeenu shaqo helaan in dalkeena dib loo dhiso in laami la dhiso in wadooyin la dhiso in mataqaanaa la dhiso suuqyo la dhiso iskoolo in la dhiso tusaale barnaamijkaas 3 million oo caruur ah 12,000 oo iskuul marka la yiraahdo la dhiso meeqa shaqo ka helaysa dhismahaas faraha badanne oo la sameynayo marka waxaa loo baahan yahay in fikir rasmi ah la yimaado oo keenaya isbeddel dhab ah oo aan ahayn xabadda iyo qoraga in lagu tiirsanaado oo ay dawladdu rumaysnaato ama madaxweyne yimaada oo haddana tuuta gashada oo yiraahda waxaan la dagaalamayaa shabaab wax iska soo taraaya ama iska bedelayana aysan jirin waayo waan ognahay xaaladda dhabta ee maanta taagan ee ah warbixinadii ugu dambeeyay ay sheegayaan inay al-shabaab canshuurta ay qaado ay ka badan tahay tan dawladdu ay qaado oo ay magaalada ka qaado oo ay miyiga ka qaado arrinta noocaas waa arrin u baahan xirfad cusub iyo fikir cusub u baahan oo aan aysan suurtagal ahayn dariiqa hadda lagu joogo in wax looga qabto ama lagu xalliyo anigu haddii aan ku guuleysto xilkaas waxaan ballan qaadayaa inaan la imaado fikir hufan oo keenaya in dhalinyarada ay shaqo helaan in laysu keeno ummadda Soomaaliyeed aan ku guuleysano inaan fikirkaas ku midayno inaan dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe aan had iyo goor sidano oo aanan u dhaqmin sida dowlad ah unitary ama wax la yiraahdo dowlad xamar kaliya ka tal joogta ayadu awood u leh inay dalka oo dhan xukunto laakiin aan ahay dowlad federaal ah ku dhisan dastuur federaal ah oo ku dhisan dowlad goboleed iyo dowlad dhexe laba heer dowladeed oo sharciga dastuurkeenu uu leeyahay ma jirto dowlad dowlad ka sarreysa dowlad goboleedka ama dowladda gobol hebel dowladka ah haddaad gobolkaad rabto sheeg magaciisa dowladdaasi waa dowlad dowladda dhexena waa dowlad waxay ku kala duwan yihiin oo keliya mas-uuliyaadkooda dowladda dhexena waxay leedahay hawltilmaameed dowladdan goboleedkana waxay leedahay hawltilmaameed marka saas awadeed waa inaysan jirin fikirkan ah inay dowladda dhexe awooda leedahay dowladaha kalena aysan awood lahayn waa fikir khalada marka anigu waxaan rumaysanahay dastuurka waxaan rumaysanahay in dowlad goboleedku ay tahay xudunta rasmiga ee dowladnimada Soomaaliya in awooda dowladeed hoos la geeyo si dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan dowladnimada u fahmaan sharciga u bartaan dowladnimadana ay halkaas ka soo bilaabato waxa la yiraahdo bottom up ay noqoto intay noqon lahayd waxa la yiraahdo top down kor inta laga keeno hoos loo deji lahaa kor dabcan labadaba waa loo baahan yahay korna laga keeno waa loo baahan yahay laakiin waa inay noqoto dowlad dhageysata dareenka gobollada maamulkooda hoggaankooda kuna shaqeysa fikirkaas ee aysan noqon dowlad u dhaqanta sidii dowladihii aan soo marnay gaar ahaan dowladdii militariga ahayd ee fikirkeedu ahaa in wax kasta magaalada xamar laga maamulo marka ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhowr qodob oo aan rabo inaan aan kusoo gabagabeeyo iga raali ahaada qodobadaas waxa waaye haddii aan ku guuleysto xilkan raali iga noqdo waa inaan qodobadaas akhriyo oo iga raaliya ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo 4 qodob haddii la i doorto xilkan aan ku guuleysto waxaan anigu rabaa inaan ku bedelno nidaamka iyo fikirka dalkeena ragaadiyay ee ah waxa la yiraahdo zero sum ee ku dhisan xoog iyo qoray iyo dagaal iyo nidaamkan soo jiray intaasoo sano inaan ku bedelno fikir ka duwan oo ku dhisan aqoon iyo baxthi ku dhisan research ku dhisan oo ah inay dowladnimadu ku imaan karto oo keliya in dadka ay aqbalaan Soomaaliyeed ay aqbalaan dowladdeena habka ay ku aqbali karaan ay tahay Soomaalidu waxay tiraahdaa dad daba la xariiriya ma la dibna la xariiriyay leeyihiin micnaheedu waxa waaye Soomaalidu dhaqanaan awrtay xariirisaa dabada laysaga xiraa awrta bini aadamka dabada isaga ma xiri kartid waxaa laysaga xiraa dibnaha
إن هذا هو حواي بين آدم كوه عاد سكول حيري كرتا كليا وتكو ولا علين كرتا نعفي يا وحداف يا نولل يا شغل وإن جد داري جد قابنو فولنا إن ضد كنا وهلنا فرصة نولاد مالجلين إسبدل دبا تصالح فكر كأن شيء يو أجاجين للسمايو ولا بقى أجو ووين لقى السمايو حمر لقى باللابو سيقول نقدان مركورة تست أيون نقدان وح أن إن النجو قابن كرنا مسؤولية دي وأن قابن كرنا مسؤولية ده هركاسة أنا دونك أم وجنو وأدونك أي قرتان ماشي حالنا كلي النجو أن تجينه إن أدونك قرتان إن قبنا أجاج أجنبي يردن أي جوجان وأي دت كأن لا تبر تبر كتبر عيان أما يوح كبرنا عيان كان شقيسنا عيان تتكون أي حريين هوب كان كعاجن قضب كلباد وحواي مليشيات كا كلا دوانة فرها بدن مجع الشباب عن مغلين وجوين يهاي وحن ربنا إن له له فرسمو كردسن إن دلنيرة ذا كسو دونو وأن غارسينو إن أي دلنيرة ذا إنو آمن تو دولة نمذا هبك أي كو آميني كرتو أو كليان إن إيتا إن دلنيرة ذا فرصة دو سمينو آقاق عن شيغ أي وحي سمين دونان تببر أقونات حرفادات إن دلنيرة ذا هل كاس وحكو براتو إن إي شغاهشو إن شغابور لغا سمينو إن لهلو إن أي تماذو مركا هدي تصالح هان سنة الشيء جاي سدح بقوله كونه شغل على بورتو هدي عند نص مليون شغل على بوره الله بس إنه جذهود أما سدح سنة جذهود واحد وبتاع إن فكرك على الشباب وآد ويغ مايو أو هوست جاي هبك كلية اللي جويغ كرنا وإن شغل على بوره هبك اللي جويغ كر مجرو حسيلوني اللي جومه اللي كره هبك له وقدام بنتي دقالها الصومالي إيمان تجر ودقاله كإيمان عيا تقال سكاية دلك كدعي دوني دوردن هوري يوسو مرتي دقال الدقال وحالي يراه ما وور اكونامي ودقال دد ير و آذو يرقعان تو قجرة مركا محال الربا سي دلك ونغضو دل حسلوني يو دولد نمو يو نظام يو دولد نمو سو جيسن كرا وحال الربعين لهلو دقال كدوان كاس oo ah dhaqaale umadu qof walba uu wax ku leeyahay istee ku leeyahay habka kaliyo ho dhaqaalaha uu isagu yaran karana waa shaqo abuur in la helo waa in kambaniyaal la helo waa in maalgelin la helo waa inaan helno kambani shisheeye iyo mid sokeeye labadaba in la maalgeliyo dadka oo dalka la maalgeliyo oo dhalinyaradeenu ay shaqo helaan oo meesha maanta la joogo aysan suurtagal ahayn in dowlad kale timaado oo madaxweyne kale la doorto ee 4 sano ee hadda aan soo dhaafnay sidii ay sheekadu ahayd iyo wax la mid ah kaliya ay sii ahaato oo wax isbedelan aysan dhicin adduunka waxa isbedel la sameeyaa ama dowladnimada laga sugaa in isbedel sameeyso waxa la leeyahay literature marka akhriso dowlad si ay dadkeedu u qadariyaan oo u aqbalaan oo u ogolaadaan inay dowlad tahay وإن مدة لبسنا جوده هذا يسبدل كوسمايس هذه إيسان لبسنا يسبدل كوسماين كرين و waste of time والدولة وقتها كله مسيدتك مركب حنكة والناتاس سوماليا هذا لبعتن سنة الدولة ناي أو الدولة دي هذا لليساي أو جيبوتي لغوص ولليساي مقالة ده حمر يد مقالوين ككل سوماليا باهذي يد بعتذي يشرع درهذي وتاجيهين marka waxa la rabaa in isbeddel dhaba uu sanadkan yimaado isbeddelkaasna uu ku yimaado aqoon iyo ilbaxnimo iyo horumar waa inaan ka faa'iideysano technology-ga maanta adduunka jira oo keeni kara in la helo intelligence fiican in information la helo qodobada kale oo aniga ii tirsan waxaa ka mid ah in haddii aan ku guuleysto intelligence-ka xaggiisa inaan dhisno call centers in dadka Soomaaliyeed ay helaan emergency number ay dawladda ku wici karaan within laba sano gudahood inay heli karaan number dadku ay wici karaan oo meel kasoo qofku joogo oo la xiriiri karo dawladda waxaad ogtiin wadan aan joogna dawladda in aad la hadasho waxa ka xigta in aad wacdo 999 saddexda number oo saddex sagaalad inaad wacdo saddex sagaalad marka wacdo dawladdi aad la hadlaysa waxa lagu leeyahay ma police aad rabtaa ma ambulance aad rabtaa ma dabdamis aad rabtaa
وإن صومالي ومد الصومالية أي هشون نمبر أي كوعد أو أي دولة لها اللي كرتو سي أي ضدك أو قنصدان ما أو كرتان ما أو فهم يعني قو قبلان إن أي دولة جرتو أو شرعي هالكاس يجرو أو نظام جرو أو أي سنة هين ميلان وحبا أي سنجرين مركا فكر كواسي بدين هاي وقدم بينتو عن ربعين راه دوحا أباهن إن لقصة ما يسبدل دبا سيقار أباهن نظامك شرعي تلك الصومالية نظامك اللي يغانو دونو تغانو criminal justice system كوح اللي يغانو وعوبا هيا إن لغو سمايو reform أما إسبدل دبا لغو سمايو وايو وحان شيغينا وحاواي دلك نوحو كايمانا يميل آدو هو سيسا هبك كليئ لغو سماين كارنا وفكر كان شيغيو آه إن إداد كيانو لطبا برطان أو إيدا مدينا بوليس كيانا هذا محكمة ذهن قادياشين أيلا تبى برتان ويحكى برتان ودمذا خري أمري ودمذا كله الدنيا دولة نمذا ذو عيد سنتا ودولة نمذا يسون كبر برين إني ويحكى برتان هبكة وحلاك على برتو ودولة نمذا كو برارتو وهبكة عز وإن دت كعو ويحكى برتان ومذا هكله ساس أودنا استاندر كما هالبيج جود كرو كعا وحيابي عي برتاني أي كلق مايان كدبنا وحاي مانيس إن دلك هالك صور مركز مايو مركز أنا جو حن كده ذالي دونا أو أن نبرك أوردن دونا هدي أن كوجو ليستحيل كان إن بقولي السجاشن كدل كم إذا يو أنت أما كم إذا قرمة ذا مدوبي متكست منا أن ندين أو متكست أن حرير لسه ما يسون كرنو أو أن لسه ما يسون كرنو bilateral cooperation أن لسه ما يسون كرنو أما هشيس ودن أن لسه ما يسون كرنو ودن لبا ودن وهشيسي إن الله شينه وأن كلامي ما هذا وذا الشقين يعني دل كان اللي بعتذو بحد وين أي هيسي أفترن كسر الله صور دافعي أي نجرب استعجان وإحنا لقبتان دت كان نوتها وبران مالجلين لعجنا عن كهلنا دل كسر كهلي كرنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشرح مدحوينة دكتور أويس عمر محمود وكم هتسيها سيدا ونوديق سيئي أركتديسا إيا سيدا ونباتدا قرنمات كالهين وكالادا قالمي لها وما هتسنتهين أتكيسي يفردقي النو سميسين وحان إلهي كرجيرينا إنا يتكبت بادان عذركا صفمرينكا وسيننا بدا قفل ببقوريكي سوكوتاق وما هتسنتهين.